hay'adda maxalliga ah ee Crown Medical Organization oo markii magaceeda la soo gaabiyo loo yaqaan DMO hay'adda SHF iyo wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iskaashanaya ayaa maanta waxa ay daafur u sameeyeen shaqaale caafimaad ee dhawaan ay qaadatay hay'adda maxalliga ah DMO. Shaqaalahan caafimaad ayaa waxa ay isugu jireen dhakhaatiir, kalkaaliyaal, umulisooyin, talaal bixiyaal, wacyigelin dhanka naasnuujinta ah iyo sidoo kale ee qaybaha kala duwan ee dhanka caafimaadka. Xafladan daafurkan ahayd ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, shaqaale ka socday wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale hay'adda maxalliga ah ee Crown Medical Organization oo markii magaceeda la soo gaabiyo loo yaqaan DMO. Xafladda ayaa waxa ugu horeentii ka hadlay madaxa xiriirka bini'aadanimada ee hay'adda maxalliga ah ee DMO, Cabdiraxiin Macalin Maxamed. Koonfur Galbeed hoos qoyaan barnaamijkii oo caafimaad tahay integrated tahay oo SHF barnaamijka daafurka SHF intii uu intana soo qoyna ayaa meel raayi geeyay kan qoyni khudbado badan jarta khudbado inta badan meel raayi wasiirka aan naaf doonno meel raayi keliya walaal summe anoo matalo hay-adda la raaw DMO ama the Crown Medical Organization wasaaradda caafimaadka iyo DMO wada shaqeyn dheera ku dhahayta warshada igeen weyn ee raayo saab bilaawday ee mana wada shaqeyntiyo mahad ilaahay isku leh kusoo ka wasaaradda caafimaadka isku leh howlan geey kuna toona ka fadhiyeena maqaamka aan ka fadhiyeena ee meel raayo wasaaradda caafimaadka isku leh guud ahaan iyo gaar ahaan DMO waliba ogsanta wasaaradda caafimaadka intii aada wada shaqeyn ku leh waray DMO suubi hayto waray kumida meel raayo badbaadada bahda caafimaadka intii mana ka dhibaataysan guud ahaan deegaanka Koonfur Galbeed mahadana ilaahay isku leh ilaahay ka mahadiyaan wasaaradda caafimaadka anoo ka hadla madaxda DMO wasaaradda caafimaadka mahad gaar ee mahadbuud ahaan ama yahay jeediyana wada shaqeyn tiyan in la xanaga toy dhinaga meel raay madii surprise oo waayay intii surprise nin fudud nin fudud ay xanaga toy madii dhinaga meel raay fanka leh oo fan gabjara intii meel raay recommendation ku wiin meel raay ee biid wada shaqeyn wala han koobo korno yana ila wasaaradda caafimaadka iyo DMO waliba xilligii wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed ka beeq ka beerti lamada commission ila today DMO iyo wasaaradda caafimaadka wada shaqeeyahayaan geeka wali mumnaan goone siyaane wasiirka caafimaadka wasiir Maxamed Cismaan barnaamij uu maanta isna aragay tan oo LOE oo SHF iyo oo Titan Day Integrated Basic Health and Nutrition Service lilay oo outskirts of Bayno oo shaqeeyahay wali muhiimadii ee recommendation-di isku lahayn wasaaradda caafimaadka oo wasiirka caafimaadka ka horeeyay waxa gabagabadii goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Maxamed Cismaan Haaji waxaan ilaahay ka ilaahay soo qoray nasiib uu yeelatay dadalkii aqoontii iyo nasiib isku darsatay dadka inta aan galay waxa laga yaabaa dad idinka qoobay imtixaan ku jiray ilaahay arag qalbiga ما دام ذيك عرفت ان الله يكلم كبير عن جعلها وحوالي ان سفي عن سوى نفسان اسلوب له شقدي مبيوتان لغن ما انتينا شقيش بريد القلب قلب على غتي بريد المكي دي مو كبودتن هذا هذا ثاني وحوالي دي مو عبد الحين هي الكوي عمر انت شقي سوى مركا ليهن هذه شقدها كبودتن اتكويس تمام سواء وقت الشغل اللي سوق لها وقت اللي بحاي وقت الهلال هذيك مو في عنده ما انت شغال دي مو انت بريت شغالك انا عم تختار بريك لو سيد لاعب بريك لو هدي ما انت لو ان يرى عكس ادريت وعكس الكوكب صبحي ماشي لو ساعه لو ساعه بر اتقول ايش هذا ليس غير دي مو مغيان مش نفط هذا غيان بيروح علي دي حفيز كان توبينا تبتدي ساس عمل الناس بيست وانت كنت هذيك wadaaladana wariye shaqada dambeeyay marka waxa muhiim ah waqtiga shaqada la galay in la ilaaliyo waqtiga baxaan waqtigaas laga baxo shaqada la dirgeliyo nasiibkan idinka ilaahay ka dhig idinka waxa la rabaa maalintii aad ku baasteen liiskii wasaaradda yala shaqala aad tirsaneyna tii diimo baastii wasaaradda caafimaad shaqala ay tirsaneyso wasaaradda imisa u shaqeynaysaa isma kullo shaqalada la qaata kuuka marka xarajeenina insha Allah maadaama shaqadu ku culus ahaysa
وزارد عرجيني ديهم وشغيل في حركة الحيسو ديهم وزارد اكترسنتا عرجيني ناين توبرو قاكو شقين يسين وكشوف يوحاس وزارد ان نيقع عوصو شغالة وزارد ويجوغا اتكستا قف كستا اتو فلي قف وهستقا امرجنسي ووفريا ديهم ووفريا ووشتو عبد حسين ووفريا ضغاطر كمتريش ووفريا مركا شغالة هيك إنه عند الدرم عند كان توبر مسيو قاكي وشخينا وحلاس مسكح هيو طلب بعض مسيو قول لو كرديو مركا هيك إنه حاين حان جعل هوا إن شقدين أجودتان دت في عن غتان عبد الحين عبد العلي هوا أنت سوق فضية مو شخين السوق شغالة هندوانا إقادتي هي دا محلي جاه ديكرور ميديكال أورجانيزيشن أو مركي مقعد الله سوقا بيولو يغانو دي امو أيا وحي كهول غالي دونان دولتكا مقالة تنبايدابو وحان الله فيليا إن دوان شغدو دي ستو سايو بلاباتو هي دا ديكرور ميديكال أورجانيزيشن أيا وحا أي تاي هي دا محلي أي كهول غشا ديغانا دان كونفور غال بلغا سو بلابا كون سغال بقل سغاشن إليح إلا إيو لبدا كون سغال يو طبنكا إنو كو قدو جرنو وحانا أي هيد انتا سيوردن ميت سمفال إسلام أركانو إديكتا بلوشة دنيرتا حسن علي داود حسن شلري ستار تي في مقالة بيدابو.